Soldaten aus dem anderen. Booliska Ruushka ayaa gudaha dalkiisa ku xidhay in ka badan 2,000 oo qof oo dibad baxayaal ah oo ka soo horjeeda dagaalka uu dalkani ku qaaday Ukraine. Tan ayaa 2,000 oo qof ka dhigaysa tirada dadka Ruushka u xidhay diidmada duulaanka ku bilaabay Ukraine Khamiistii. Magaalada Moscow, booliska rabshadaha ka hortaga ayaa ka badnaa tirada mudaharaadayaasha. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sitay boorar waaweyn oo ay ku qoran yihiin halku dhigay ay ku diiday yihiin weerarka Ruushka ku qaaday dariskooda Ukraine iyo in ciidanka Ruushka ee ku sugan Ukraine ay ku soo laabteen dalkooda oo ay muhiim tahay nabaddu.